حكام بم إحياء المواث دولك الجفدة أي أن البناني أن بنان قاب كيبا الله نوليا أو القفك مسلم أو كلي أي أو بنان تاي إن دولك بيرك سميستو أما دارك سميستو أما عيلك قطو لكن قالوا أما بنانا إن ودك مسلمين تاب بيرنك سميستان أقل لك مدى سنكران لكتك مسلمين كران عيلك مقبن كران كما انتفاعي كران دولك مسلمين تاب مسلمين تاب أم باله halka wax culimada ku kaaga hadlaan ihyaa ul mawat dulka banaan in qof lahayn qaabka loo qabsado ee loo qabsado oo in nidaamka dawliga in loo hoggaansamo ana walla islaayn hadii la ila ana halka beer ka dhigan ana halka beer ka dhigan hadduu ama in odayaal sidii odayeenii hore xariga iyo madanka dadka ay ugu qaybinayeen waradii fana halka ka bax waradna halka qaado waradna halka in dadku hadduu kala dambeyn waayo ma kala baxayo xoolaha intay soo faan waxaan wada daaqaa oonan midna midka kale oreemin inta maxaad u goosaysa inta maxaad u cunsa xoolo ismay lahadaan kana uu dhaqaaqay oo intuu heli karo yumbu cun kan laakiin bin aadmu noo camaha in aadmu noo cam aqlan ilaahay uu ku abuuray ba keenaya in qofku intiyaazaad samaysto wax yeesho wax boon yeesho dadii ka madax la yeelan waayo ama odayaal kala saaran la waayo kala bixin maayo.